kusoo dhawaada warkaabeenima macalinsida media fadlan haddana ugu cusubtaa subscribe sharku meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenima isniin soo galay qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan hala joog xog xasaasi ah muqdisho oo jawi ciidan gashay iyo askar dhar cusub wadata oo lagu arkay magaalada muqdisho isla markaasina farmaajo iyo faadiyaasin ayaa waxay adeegsanayaan cutubyo cusub oo aanan weli looga baran magaalada muqdisho magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya isbuucyadii dambe xamaasad doorasho iyo muranada ka dhashay ayaa aad looga dareemayaa isla markaasina meel kasta ciidan ayaa taagan kadib bannaanbixii qalqaliyey filla soomaaliya isla markaasina filla soomaaliya ayaa iminka adeegsanaysa ciidamo cusub oo lagu soo daadiyey magaalada muqdisho ciidamo badan ayay dowladda soo dhoobtay inta badan fariisimaha gaadiidka lagu hubiyo isla markaasina ay aad amniga u adkeeyeen ay gaari kasta halkaasi ku baarayaan ciidan dhar cusub ku labisan oo hore loo arki jirin ayaa la arkayaa kuwaas oo dareys buluug ah xiran lana sheegay inay yihiin nabad sugidda cutub ka tirsan isla markaasina iminka ku cusub magaalada muqdisho dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay magaalada ku jirtaa oo laga dareemayo dhinaca mucaaradka oo difaac ku jiro iyo askar dowladda ka tirsan oo sheedda kala socoto dhaqdhaqaaqyada mucaaradka isla markaasina saacad kasta ay dhici kartaa in dagaal halkaasi uu ka dhaco shacabka muqdisho ayaa dalbanaya in aan dib dagaal soomaaliya loogu celin iyadoo la samayn karo waddo xal kale lagu samayn karo isla markaasina mucaaradka iyo madaxweyne farmaajo ay heshiin karaan si kastaba ha ahaatee magaalada muqdisho ayaa iminka waxay la ciirciiraysaa ciidamo aad u fara badan oo iska soo horjeeda maadaama doorashada laysku haysto uu doonayo madaxweyne farmaajo in uu doorashada boobo mucaarad kastaahi oo hadla waxa uu leeyahay dagaal kastaahi oo ka dhaca magaalada muqdisho dusha waxaa saaranaya madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin maadaama ay gebi ahaanba doorashada ay boobayaan isla markaasina uu doonayo in kursiga uu xoog ku boobo dhinaca kale midowda afrika oo war ka soo saaray xiisadda kenya iyo soomaaliya shirkii jabuuti guddoomiyaha midowda afrika muuse faki maxamed oo ka mid ahay madaxdii ka qayb galay furitaanka shirka madaxda urur goboleedka igad ayaa ka hadlay xiisadda xooggan ee ka dhex aloosan dalalka soomaaliya iyo kenya guddoomiyaha ayaa sheegay in xilligani loo baahan yahay in si deg deg ah loo xalliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya isagoona walaac ka muujiyey xiisadda horseeday in dowladda soomaaliya ay xiriirka u jarto xukuumadda nairobi maxamed ayaa labada dhinac ka dalbaday inay furaan wada hadallo wax loogu qabanayo arrimaha taagan xilli labada madaxweyne ay maanta ku kulmeen magaalada jabuuti taasi oo ay ka shaqeeyeen madaxweynaha jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya xiisaddii dhowaan dhex marta kenya iyo soomaaliya oo ah laba waddan oo daris ahi taas oo sababay in uu go'o xiriirkii diblomaasiyadeed ayaa ah arrin walaac weyn ku abuurtay midowda afrika sidaa awgeed waxaa jeclaan lahaa in labada dal aan ka codsado in ay furaan wada hadallo ujeeddadiisu tahay in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed iyo in aan ka codsado urur goboleedka igad in labadani dal ay arrintaani ku dhiiro geliyaan ayuu yidhi sidoo kale waxaa madaxda ku bahoobay urur goboleedka igad ka dalbadeen inay qayb ka noqdaan xal u helidda xiisadda kenya iyo soomaaliya oo gaartay meeshii ugu sarraysay tan iyo markii ay dowladda federaalka u jartay xiriirka diblomaasiyadeed kadib markii ay kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha dalka labada madaxweyne ayaa maanta waxaa isku keenay oo kulankooda goobjoog ka ahaa madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed oo isku dayay inay xalliyaan xiisadda ka dhex oogan kulanka ay maanta yeesheen madaxda soomaaliya iyo kenya ayaa hordhac u yahay kulan guud oo isla maanta yeelanayeen dhammaan madaxda gobolka igad dowladda federaalka ayaa dhowaan dacwad ka dhan ahay kenya u gudbisa igad taasi oo ka dhigaysa in ajandaha shirka madaxda ku bahoobay uu qayb ka noqday xiisadda ka dhex aloosan kenya iyo soomaaliya dhinaca kale banaadir iyo galmudug oo barbaro ku kala baxay tartankii gobollada dalka oo ka furmay magaalada muqdisho tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa galabta si rasmi ah ugu furmay magaalada muqdisho kulanka furitaanka waxaa wada ciyaaray gobolka banaadir iyo dowlad goboleedka galmudug oo ka tirsan gruubka koowaad ee tartanka gruub e guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka soomaaliya xamse siciid xamse iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed cabdiqani siciid carab ayaa si wadajir ahay u daahfuray tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir oo kulankiisii ugu horreeyey lagu ciyaaray garoonka injineer yariisow ee degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir kulankaasi oo kusoo dhammaaday barbardhac halkaasina laba iyo laba ay ku kala baxeen xog xasaasiya xildhibaan mahad salaad oo si weyn u bahdilay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay inuu yahay dagaal ooga soo daahay
xildhibaan mahadsanaad oo sawir 2016 uu adeegsaday inuu farmaajo ugu yeeray dagaal uga soo daahay xildhibaan mahadsanaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ku sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu yahay dagaal uga soo daahay mahadsanaad oo ka mid ah xildhibaanada aan taageersanayn siyaasadda filla Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku xasuusiyay madaxweyne farmaajo inuu sanadkii 2016 ay qabsan jireen taageerayaashiisa bannaanbaxyo aan cidna qolo gaar ah ugu leexin iyaga oo weli hubaysan isla markaasina jidadka ay xiran jireen qoraalkiisa oo koobnaa wuxuu ku sheegay xildhibaanka sidoo kale in General Caanood oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha inuu sugayo amnigiisa sidaa daraaddeedna aysan cidna u leexin qabiil gaar ahi isla markaasina si caadiya bannaanbaxyadiisa u qabsan jireen magaalada Muqdisho ayagoo hubaysan sidoo kale mahadsanaad wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in farmaajo uu hadda bannaanbaxyada jira ku sifeeyey qaab qabiil wuxuuna qoraalkiisa ku soo dhameeyey in farmaajo yahay dagaal uga soo daahay farmaajo shalay isagoo baasuuke iyo BKM sita ayuu sidaan u bannaanbixi jiray 2016 cabdibiliyaal tuutaysan oo General Caanood ilma adeer yihiin uu watana waa waardiyeen jireen cid qabiil hebala ayaa tahay ama qoriga maxaad u sidataa tirahna ma jirto isla markaasina maanta sheekada si kale ayuu ka dhigay farmaajo maanta wuxuu leeyahay qabiil ayaa tihiin bastoolad ma qaadan kartaan bannaanbaxyo ma qaban kartaan kali taliya intan waa ka caqli badan yahay ee farmaajo waa dagaal uga soo daahay ayuu yiri xildhibaan mahadsanaad si kastaba ha ahaatee wuxuu soo qaatay sawir bannaanbaxyo lagu taageeraya madaxweyne farmaajo isla markaasina rag aad u hubaysan ay waardiyeynayaan kuwaasi oo ku hubaysan baasuukiyaal iyo qoryaha fudud dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo ciidamo horle ka dejisay gobolka gado iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo kacsan wararka naga soo gaaraya gobolka gado ayaa sheegaya in dowladda federaalka soomaaliya ay ku daabushay ciidamo horle xilli ay weli taagan tahay xiisadda kala dhexaysa maamulka jubbaland ciidamada laga dejiyey gado ayaa la soo warinayaa inay isku jiraan militariga iyo qaar ka mid ah koofiya casta madaxtooyada kuwaas oo ku hubaysan hubka fudud iyo gaadiidka dagaalka waxaa hogaaminaya ciidamada laga dejiyey gado taliye lagu magacaabo liibaan xasan cali sida ay ilo xog ogaal ahay u sheegeen warbaahinta gudaha arrintan ay qaaday dowladda federaalka soomaaliya ayaa dab ku sii qabanaysa xiisadda ka taagan gobolkaasi ee kala dhexeeya maamulka jubbaland oo hore u dalbaday in ciidamada dowladda ee ku sugan gado laga saaro dowladda federaalka ayaa iyaduna weli ku sii madax adeegaysa gacan ku haynta gobolkaasi iyada oo ciidamada dambe ay uga dari karaan xaalka gobolka gedo maadaama jabhadda iclaamisay isdifaac dagaal oo ka dhan ahay dowladda federaalka xiisadda gedo ayaa dhowr jeer oo hore laga soo saaray baaqyo nabadeed hase yeeshee waxaa markasta fashil ku soo gabagabooba dejinta xiisaddaasi oo uu wadahadalkeeda shuruud uga dhigay madaxweynaha jubbaland saarista ciidamada gobolka gedo waxaa kale oo xiisaddani qayb ka noqonay caqabadaha ku gadaaman in doorashada soo socoto ay ku qabsoomto waqtigeeda xilli ay mucaaradka qaadaceen guddiga doorashooyinka ee lagu murusan yahay oo xaalad cakiran ka abuurtay dalka dhinaca kale yuusuf dabageed oo digniin culus u diray jabhadda jenaraal xuud ee duleedka beledweyne madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka jirta gobolka hiiraan iyo jabhadda jenaraal xuud oo hogaamiyo ee diidan qaabka lagu dhisay hirshabeelle yuusuf dabageed oo ka hadlaya munaasabad lagu xusayay sanad guurada 77-aad ee ciidamada booliiska ayaa sheegay in jabhadda jenaraal xuud ee ku sugan tuulada burqaniinyo ay ahaayeen kuwa xilalka doontay hirshabeelle balse ka soo waayey waxa uu sheegay in maamulka hirshabeelle qof walba nasiibkiisa uu ka raadsaday haddii ay ka waayeen aysan jabhadeyn oo ay xilal kale ka doontaan dowladda soomaaliya ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa uga digay jabhadda jenaraal xuud inay dagaal ka abuuraan gobolkii hiiraan isaga oo sheegay in aysan ka baqaynin balse ay wax dhowrayaan hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay jabhadda jenaraal xuud ay dhagax dhigeen xero ay sheegeen in lagu tababarayo ciidamo sidoo kalena dhowaan ay sheegeen in la dhisayo maamul la magac baxay Hiiraan State.